inkastoo dalka uu gaaray oo dalku ka wada mahadsheegaya horumarka uu wada gaaray, haddana burco dhowr qodob bay isweydiinaysaa. Burco waxay isweydiinaysaa xukuumadda kulmiye maxay u buuxin weyday kaalintii cusbitaalka burco ee ay ka baxday MSF. Hadday xukuumaddu yar ilowdeen muxuu xisbi u xusuusan waayey waa hanshaqa qabastee burco. Burco waxay leedahay tolo burco maxaa loogu dhisi waayey airport caalami oo diyaaradu kasoo degaan, maadaama ay leedahay qurbajooga ugu badan talo arrintaana maxaa kulmiye. Burco waxay isweydiinaysaa maxay sayladda burco u noqon weyday sidee ahaan jirtay ee ahayd ta ugu weyn geyga Soomaalida oo dhan. Hortolo burco waxay tirsanaysaa inay xisbiga kulmiye iyo hoggaankiisa iyo madaxweynaha maanta joogay ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyahoodaba ay 8 sanadood mucaarad ahaayeen hiil iyo hoobla garab joogtay. Hortolo markaa maxay dhacayeenada su-aasha haddaba si aan uga jawaabno. Burco waxaanu leenahay xeer baa jira Soomaalidu leedahay oo soo jireen ahoo waxa la yidhi qaybiya ninka wax qaybiya ama wada qaaday ama isagu qad. Horta burco waxaanu sheegayaa 4 madaxweyne ee soo maray Soomaaliland 3 baa reer burco ahaa: maxamed xaaji raaci gal rood weyne, maxamed axmed cali burco, axmed siilaan yara burco. Te marka haddaba madaxda heshay 3 inaad noqotaan oo iska qadaan oo kuwa kale wax loo dhiidhiibo oo idinku dambaysaan waxay la tahay maxba. waxaanu u sheegaynaa burco maanaan iloobin kulmiye xukuumaddiisu, laakiin dee dib baan udi dhigano kuwa kale xeerkaasaa dhigaya inshaa.